xarunta degmada Daynila ayaa lagu soo gabagabeeyay tartan kubadda cagta oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada barakacyaasha ee ku dhaqan degmooyinka Daynila iyo Kaxda. Sidoo kale tartankani ayaa lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada iyadoo lagu muujinayay in barakacyaasha ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumri Cismaan injineeriisu ayaa tartankani kubadda cagta soo xiray waxaana usoo daawasho tagay dadweynaad u tiro badan. Gudoomiyaha sportiska gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daynila ciyaartani kubadda cagta oo ay ahayd mid aada u xiiso badneed ayaa kusoo gabagabowtay 4-0 oo ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Daynila. Gudoomiyaha ku-xigeenka amniga ee degmada Daynila ayaa ugu horeyn ka warbixiyay tartankani iyadoo ciyaar kulul oo isdhexgal ah oo ku saabsan barakacyaasha iyo dadka degan degmada ay aada ciyaartaas u dhex martay. Haddana ay ahayd ciyaar aada u qurux badan, sida aan dareemayna haddana galabta waxay guushu raacday degmada Daynila oo halkan ku soo bandhigtay ciyaaro aada u qurux badan, kuna marti gelisay Kaxda. Iyadoo inala joogaan gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha sportiska intuba, waxaan aada ugu hambalyeynaynaa shacabka iyo dhalinyarada iyo sportiska intaba kasoo qayb galay ciyaarta quruxda badneed ee daawashada lahayd, sida ay isdhexgalka u muujiyeen oo quruxda badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumri Cismaan injineeriisu waxa uu tilmaamay in barakacyaasha ay mudan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag dhab ah. Tartanka kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu shahaado sharaf iyo bilada guddoonsiiyey ciyaartooydii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay tartankani lagu dhiirigelinayo barakacyaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta ujeeddaan waa maalin kale oo aan dhiirigelinayno dadka barakacyaasha oon u joogno Daynila. Tartankan oo ku saabsan yahay dhiirigelinta dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada barakacyaasha, oo aan dareensiinayno in caasimaddan caasimadoodu tahay, gobolkan gobolkoodu tahay, bulshadana inay ka mid yihiin. Marka isdhexgalka dhalinyarada iyo sportsgan wuxuu qayb weyn ka qaataa horumarka bulshada. Annagana ujeedadana waxay tahay oo muddaba aan wadnay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha. Xalka waara loo heli karana wuxuu yahay inay bulshadooda ka mid noqdaan, ku dhex jiraan, isla markaana ay noqdaan dad Soomaaliyeed muwaadiniina oo waddankoodii u adeega. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dhammaan dhalinyaradii ciyaarahan muddadaba ka qaybgalaysay, gaar ahaan dhalinyarada barakacyaasha, oo runtii dareemay inay dadka la mid yihiin. Sidoo kale dhalinyarada dhammaan ciyaar wanaagga muujisa iyagana waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Sportigu waa horumarka bulshada. Marka annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an waxay tahay horumarinta sportiga. Waxaan rabaa inaan dadka ku celiyo mar kale, dadka barakacyaasha waa dad naga mid ah, waa dad Soomaaliyeed, waa inaan soo dhaweyno xuquuq walba ay sahlaan aan siino. Sidoo kale mar kale waxaan baaq u diraa dhammaan dadka wax awooda inay kaalintooda ka qaataan. Soomaaliya inaan isku tashanno oo barnaamijyada madaxweynuhu nagu hogaaminayo ee isxilqaanna waxay qayb ka tahay in bulshadu isku tashato, hal meel usoo wada jeesato, oo aan noqono dad walaalaha gacmaha haysta. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.